ورحمه الله وبركاته كلنتي وعنا وناكسن بغد اهم بخيرت قيمه هي قايه هي قدرتي حشمد نغه مودن ميلو لو دلك غويس غد اهم دنيا عالم كده نغه داوانسان كنا سو دواده برامجك اني كلك قويان كسيتو سوغا داوتان تلفزيونك قرنك جمهوريه الصومالي لان برامجك ان هبين كن عاوه وحي نوغ عسوبن ميان شيغا ميان كهور دعه ان بدن انت هوده كود جيرنا ود ود داوان دونتان انت وقتي غو سامحو اي برابط خالي كنقدو hasa haate isaga ayaa inta ka horeysa isku keen sharxi doona barnaamijka ayaan ku soo dhawayn doonaa maxamed ee wad maadsantahay walaal nimco ee waan dhawahay adiga iyo shaqaalaha TV ga qaranka boona idin salaamaya dadka ay la daawanayeen oo salaamaya anigu waxaan ahay maxamed umar ee waxaan ahay tababare dadka u tababara horumarinta shakhsiyadda marka tababare sida loo horumariyo shakhsiyadda aan ahay waxaan ahay gaasimaha iyo asaasaha macadka horumarinta aadamaha معهدكي معهد دتك لوغو توبرو سيري نولوشودا درجتي هاد جوغان تا كسر ريسو غو قاد لاين معهد نوعيسا كي يغو هري جيسكا افريكا لغا فوري انت اسانو ملينيا انان ان محمد ان عمر عثمان ادي اد بدو مهدسنت هاي برامجكين هبين كن عاوي اسغا يا مرتي نوغو وقتي غو نو سامحينا ان كو كلنو مغالمه خن غوبلكا اودل اي خرونتو بوروما ايو سي توسايد كل حلنا محمد واحد تاهي مدخده ان مخو هاي معهدكا horumarinta aadamaha sid ku aasaastay ugu horeen aad ku hirgelisay walaal nimco ma tahay macadku ujeedadiisu waxay ahayd inuu dhalinyarada ka haqabtiro oo baro oo tababaro iyo jihayn fikriye siiyo oo la talin iyo tababaro ku aadan sidii caqabadaha u maareyn karaan sidii nolosha guul uga gaari karaan marka macadku waxa sababay kadib markii aan aragnay duruufo badan oo dhalinyarada ku xeeran noloshoodana caqabad ku ah kadib badanna ay dareemayaan oo taas ay khasbaysay inay si taban u fikiraan aniga iyo inta tiimka nala shaqeysaana dhibaatooyinka waan soo dhex marnay oo dee waxyaabihii dhulka ka dhacay ee xilliyadii aan yaryarayn waxyaabo xasuus iyo saameyn taban ku leh sidaan u fikiraynay ahayd marka baahida aan aragnay ee dhalinyarada haysata si looga kaban karo ama wax looga qaban karo ayaa ahayd sababta loo aasaasay marka wax la aasaasay macadka horaantii 2014 ujeedadiisuna waxay ahayd inuu jihayn iyo tababarid iyo awood siin iyo techniques iyo xirfado nololeed dhalinyarta baro maasha allah in aad baad u mahadsan tahay maxamed cumar cismaan in maxaadis leedahay way ka faa'iideysteen dhalinyarada reer somaliland maxadka tababaraha aadamaha aad u qabato aad u heshay nasiib inaad ku higalay walaal waa su'aal aad u muhiim ah sida hore baan u sheegay xaruntan ama macadkani waa macadkii ugu horeeyay noociisa ah oo tababaro iyo xirfado nolosha dhalinyarada hore u wadaya lagu barta marka saddex eeryan ka shaqeynaa in dhalinyarada la siiyo tababaro iyo xirfado noloshooda ay ku maareyn karaan sida hoggaaminta qofku inuu hoggaamin karo naftiisa caqabadiisa maareyn karo waqtigiisa maamulan karo caqabadaha la tacaali karo ahdaaf dejisan karo ahdaaftu dejista gaari karo in qofku uu helo xirfado uu ku shaqeysan karo nololeed waxyaaba saas marka saddex dhinac baan ka shaqeynaa saddexdaa dhinac waxa weeyaan in la tababaro dhalinyarada xirfado la siiyo in jihayn iyo la talin la siiyo iyo ta saddexaad in la baadho oo la darso waxyaabaha dhalinyarada caqabada ku ah arrimaha saameeya dhalinyarada kadib marka la baadho barnaamijyo cilaajinaya oo daweynaya lasoo saaro marka waxaan odhan karaa barnaamijyadan sameynaa waa barnaamijyada ugu saameynta badnaa xagga dhalinyarada marka la eego in aad baad mahadsan tahay gobollada somaliland oo dhan ma mid aad la qaybsatid ba maxadka tobar macadku xaruntiisa ugu weyn hadda waxay ku taalaa hargeysa waxaan sub branch ku leenahay boorama tababaradii barnaamijyadan sameynaana si rasmi waxay u gaadhaan dhammaan gobollada kala duwan ee somaliland iyo meelaha soomaalidu degtaba barnaamijyadeedu way gaadhaan because waxaan la shaqeynaa jaamacadaha iyo institutionada aan isku shaqada nahay oo meelaha dhalinyarta ka gaadhna meelahaasa ka mid a marka haa somaliland oo dhan waan gaadhay in maasha allah in aad baad u mahadsan tahay waxaa jirta arday badan oo ka baxsan iyadoo sida malaysiya hindiya jhine waqti ma helaan inaad kala qayb qaadataan oo kale nin waxaan sameynaa coaching ama seminaaro iyo barnaamijyo online iyo la talin online inkastoo capacitygii iyo kartida awoodda barnaamijka onlineka aanu si awood badnayn laakiin still waxaan sameynaa online coaching iyo ama tababaro iyo seminaaro online aan ku qabanno iyo la talin iyo jahayn online aan dhalinyarada ka siino dhalinyarada kala duwan ee jaamacadaha kaga jirta dunida daafiyeega marka ha taas ma sii awood badno oo sidaan u qiyaasnay weli maaha ta uu socdaa horumarku laakiin waan bixinaa to some extent
absolutely ma had ku shaqadiis waxa ku socota fiida laga qaado dhalinyarada meesha lagu toobaro laakiin cid gaar ah oo taageerto dhaqaalaha aan ku wadno naga taageerta ma jirto المسلمين أنت وقت كسي بدن الساعي وكسي كردة يا يو بحد من بوسي يا رامي. Absolutely ده وشيء ده بقى حوي إن أنت ما أنت لقي هاي بري لقى وعناده سان دمار لقى سي وعناده وان كورينا كورين ما نوص عدا هرانو سعنا لكن سيدان ما أنت نهاي سان فيلين اللي ما هو كون أكسن هاي سيد فلاشة ده هاي حد أنا سيدان نقود دون نكسي وان كسي وان أكسن عن دون ها وان سي كورينا كسي بحدين. محمد العمر عثمان ما شفت المحد كهرمات آدم هذا كهرم مراي وكده حمضة. بالا هاوی چرته ده برنامه شدن سامینو یا وحیابان دکتر برنا و حیاب سامینی یا هم فکر قفک یا ادون ارکیس و حنن اد فکسی رو گناهان بخشن دلیل یه رده مرکه برنامه شدی دو سامین ته که هنن و حنو ملاینی یا ولگار کی سوال لانو دنیا ملا سوالی دیکتو و حسوس هر نی دلیل یه حدلی کرته أودي هذا الكا، وأنا وضع هذا الكا رأي هذا بوينك هذا لكن إنه قفكو عبير كرو رأيي دي سا، in public place مالها public، وضد له هذا الكا رو وأودي قدين تا لي هاي فكر كيسة سحرو عبير كرو، ضد ككلا أودي إريجي سكو سامين كرو، ودنيار بدنو ساسن سوسان وحسوسان دنيار بدنو هو جامي يا كن نقطة دين عيك لدونا نورش عادي وبرشة تاية دين نقطة politics كا دين نقطة دقن كا يو أرما دين نقطة activism كيو دنيا ردا إن اللوعي كليو مركا الحمد لله سامين تان سامين أي واحد سلي هو سامين لطابن كرو واحد بدلني أدون أرجع children إلى هي بعنا أودا أنتي محدد ذله dadaladii raayeen bilowney wax weyn oo saameyn ay keenay waxayna runtii bariyan dambood wax dhagaa dadka ku badan dhalinyaro dadkan la hadlaynaale oo dhirigeliyaal noqonayo oo leh dhalinyarada kale ee qeyrkayaan wacyi gelinayna ka wacyi gelinayna waxyaabo badan oo noloshooda saameyn ku leh that's the result aan helnay dhinaca kale natiijooyinka kale waxa ka mid ah intii aan ku jirnay hawsha macadka in ay timiday in dhalinyaradu xamiyi karaan أول حياة بدن الظروف أشري أو أودي دين وقف كدليلتي كهيرتو إنه ما له سر جارو سياسة كقريب قالوا هو جامين تدل ك وهنقل تاعو حياة ساسو كلا لكن هذا واحد أدو عادين دليلتي أوبنلي أو ربان إني مانجمنت أما ما أمر كتب كبيران وسامين أن إنسبير كرينا وما نكين لكن حنورن كراوين إنسبيرد من دي رجلين يعني فكر كانوا عاسي منك مرك عوله عن قبلني الحمد لله سوف أسوقه ما شاء الله إن لا تبغى مع سنت السديد وإن جوز ورتك الشيء نبغى برشته تسكح يدان أو بحد كاتس وكذا ما عدكو كم حدنا أون رنتي ما عدك أنت أرضية مع دا مدد كتو بردي عشرة كلون كقاتل لكن ما عدك حلي استراتيجية وكل جارو ضد كأن سيد توس جاوي من ما عدك استراتيجية جاوي حكم ده إن قاب ميديا الله يسمعله تي في هذا إن برنامج كسي دين وأنا كسي دين شنو هذا دوان بن أناسي دين لكن برنامج بقى مدرسنا نضط حنوج بفكرة التلفزيون دين متكم ده هون كيدو أو كل ساعة سنة وقف كل سدو هرو مرة كرا سدو أسوأ صار كرا وده سدو نلاش وقعد كان كرا إنتي أيش كات كان لدمك تاسوا قاب كم ده قاب كانوا جارنا ضط كا إذا عدا هاي أيام برنامج كسي دين دارن أون هرو مرة الشخصية ده سدو كلا سوشيال ميديا هي أو بلاتفورمز كده ضط كل ما الإنترنت كا عشرة شو كتاه تحنا سوق لنا تاو حسي در وان وان سفرنا قبل هذا كل دون كان هذا أنا وحنا كسمينا محاضرين يو كورسيس يرو كوكوبن أوبن يونيفرستي لكتشرز قاعد أنت أصور إنه واحد ويان قابو كان أوجر نضد كان ما حد كيجي من مركز أساس كوحنا كل شيء ما حد إن ما شاء الله محمد أدو واحد كم تهاي ضد كي خلح مطاع إن ما حد كهر مريت آدمها إن مش تهاي يدورين على هواين كقيب Actually, team kami adakah kami dah hawen? Interval la deal kerja arma hawen ka? And anu buha awak na ya sasim adakah hatta na niaga ka agasime? Lakin dia desen mien kili giba wala. O team dah bercerita team kanu hanu pada na iuli batuma. O team kaya ka 60% wa tuma 40% inu wafak. And that
taasna waxa uu dhacdoon because capacity ga iyo kartida iyo aqoontaan ku ognahay gabdhaha darteed iyo in barnaamijyadeedu runtii ay aad ugu baahan yihiin dumar oo in ka badan rag iyadoo loo wada baahan yahay laakiin haddana inta badan lugeylka iyo dhibaatooyinka noloshu ku xeerani gabdhaha u sii daray marka that's why aan gabdho tababaro samayn kara oo la talin samayn kara oo barnaamijyo qiyaadada iyo hoggaaminta ku saabsan bixin kara oo soo engage karaan marka haa way jiraan way jiraan dar gabdho badan baa lagu jira oo tababarada iyo bixiya iyo tadribaadka sameeya shahaynta iyo la talinta gabdhahana gabdho badan oo sameeya jira oo tiimka ka mid ah marka haa halkaa kama naan tigina iyagaaba naga badan masha allah inaad dad mahadsan tahay ma isleedahay markii aad maxadkeenna horumarinta aadamaha aad bilowdeen ay idii suurtagalay in bulshadu baahi weyn u qabtay oo ay ku faraxday waxaan isleeyahay wuxuu yimid maxadku xilligii loogu baahida badnaa because sidii hore baan u sheegay macadku waa macadkii ugu horreeyey ee nuuciisa maaha dalkeennu laakiin east africa oo dhan macadkii ugu horreeyey ee nuuciisa weeyaan the first life coaching center ma jirin markii hore annaga ka hor xarumo dhalinyarada loogu baro xirfado nololeed oo si toosa u taabanaya shakhsiyadooda iyo sida ay wax uga bedeli karaan fikirkooga sida qofku adduun aragiisa u sixi karo sida qofku xirfado noloshiisa horumarinaya u baran karo si caqabadaha u maamuli karo si xirfado hogaamineed u baran karo maxad daraasaadka noocaasa lagu sameeyaa ma jirin annaga ka hor marka taas waxay muujinaysaa adeegyadaan bixino iyo duruusta aan anagu dadka siinaa inaanay hore u jirin maadaamana hore u jirinna waxay imanaysaa in barrier ama meel banaaneyd oo ummadda ku banaaneyd aan buuxino hadda waxaa jirta oo timiday in qofku uu halkan intuu ku fikiro halkan wax ku noqon karo tusaale yaroo kooban oo ka mid a sababahaan anagu saameyn ugu leenahay dhalinyarada waxa weeye dhammaantii imanihiin qof dad ka yimiday meel ka duwan halkan dhammaantii halkana wax ku baranay wax ka noqonay ku dhalanay wax ku baranay ku kornay shaqooyin ka samaysanay nolosheeda ka horumarinay marka annagaaba true living example tusaale nool oo hor joogaa taasi waxay saamaxday in saameyn si fudud aan ugu yeelan karna dadka anaa halkan ku dhashay duruuftaad ku nooshahay baan ku noolahay but then again sidaan u fikiray baa ka duwan si aad u fikirtay taasa ay siisa natiijo ka duwan natiijada ays marka taasi waxay saamaxday in la aqbali karo strategiski iyo qorshayaasha aan bandhigayno iyo casharadaan bixinayno because waxaad u sheegaysa dadka aad ku dhiirigelinaysad ku hanuuninayso haddaanad adigu lahayn way adag tahay inuu dadku aqbalo mana aqbalayaan xeer baana ka yaala oo waxaa jira qaanuun marka psychologyga laga hadlay odhanaysaa haddaanad adigu lahayn sifadaa dadka ku dhiirigelinayso waa daashay uun umana gudbin kartid qofkan because quluubta ibni aadamku way isku xidhan tahay waxaa ninka qalbigayga ku jira ficil ahaan iga muuqdaa anigoon sheegin buu qofka kale saameyn ku leeyahay marka duruustaan bixinaa waxay ka timiday baahi aan aragnay oo annaga nagu dhacday mathalan anigu waxaan awiil yaroo duruufo badan oo kadeed badan kusoo koray oo soo noolaa xilliyo dagaalo dhulka ka dhaceen oo kadeed badani jiray oo waxbarasho la-aan badani jirtay oo dagaalo iyo colaado aada u heersareeya jiray oo saboolnimo kadeed badani jirtay but then halkaasaan kasoo bilaabay safarkay duruustanan maanta bixiyaana ay caawisay oo sababtay inaan si togan u fikiro anoon dhulkayga ka bixinna wax noqon karo dhalinyarta kalena taasaa khasabtay inaan isiraa oo okay dee adiga kuu suuro gashay inaad wax noqon karto fikirkaaga oo saxmay mar hore awgeed waa inaad aad u caawin lahaday dhalinyarta kale marka this idea ayaa ka dambeysay institute-ka marka that's where we go maasha allah maxamed waxaan afkaaga imika kala soo baxayaa in waqtigaa duruufo badan jirtay nolo adag aad soo martay wax laga yaabaa inaad yarayd laakiin haddana waqtigu dhalinyaronimada in markaad aad yar tahay inaad xasuusata laga yara memoriga aanu lumin markaa caafimaad qabtay alxamdulillah maxaad ka xasuustaa mas odhan kartaa waqtigaa iyo waqtiga maanta aad joogtay maxaa udhexeeya dee waxaan aad u xasuustaa qaar badan wayna daawanaya ama way soo mareen way noolaayeen way isku waaweynaan markaa ama way yaryaraayeen laakiin i think wixii dhulka ka dhacay sagaashamaadkii dee wax sahlan ma ahayn dadku qori bay wada wateen classroomiska meelaha haddiiba aad class tegi karto tegto waxay ahayd dee classkaad cabsi ku dhex joogtay yuna waxaa ka jiray berigaa dhaqan ad adag oo kakan macalinku ulweyn buu sitaa dabadu kaa qaraacayay sometimes faruhu kaa qaraacayay cabsida kale ee in classka laydinku dhex dilaa ka sii darnayd waxbarasho tayala oo la sheegaa ma jirin oo dee daasadaan ku fadhiisan jirnay ya oo classroom sabuuradii ma jirin
أو أنت أفر قرين التاجا دشنا اللي سداف دافين شري سنابو عاوز لبود دول رسين شري داسلام كفريسين شري سبورة ديرو جيت للصوري بيتشرتي مركا all of this توا وحيابي هي كريدة ناس وارجع وليب وحنا كورم يا وحيابي وحبرشة دون الحريري وحكدرنا society عم بمشيدا لنا نولين by nature وحياة هيد hostile nature of society بمشو على هذا الرجال يسي أو بخدم بدن أو إن مركب الاستيلاء إن الاستيلاء كفو ضيد إن وحكة استلا سمايو كلا مركب أنت واحد كده رجال بستقبل كده وروحها مد أدمد وكلوميا داير تحل جانو رد مثل ورين كرين مستقبل قروح بدن because واحد هذا أركيان أيام سامحيني لو واحد قروح بدن سوورن كران مركب أنت واحد كده رجال قارب بدن ودلير تيدي يو فعيم كمدي ده واحد نقدين تبي chief ويسيس كو جيبا بربوري والدين تودوا عم حولادي كودين تاي عما ما ينسي كلا لو كلا عرري فرحتي دين قار بدن وحن نغضين street children مرشي يسبتي قار بدن وكلا وحن نغضين داد addicted كون نغضي بخادرات وكلا جوان وخطكي نولش كاد عاي قار بدن وكلا وك عرن دوك وتهريب باد لو عرري وبريد ويد حتى 10 years, 9 years, 5 years back ده واحد لو تهريبي بقول بقول لا والله بقول and you know in لوجود مني ده بتاع سيس أحمد أبو ترى بدن بلوجود مني مكا all this of that era أو لانول أو أركيا أو برشيد سوا عسكر دحت عيان أو قيد كيو حصور إنه كده عيان you know أنت عليك تاني إنه سيس حاول فكر كلا إنه كيف فكر كلا إنه سمايسان كرو مستقبل كقرب بدن كم وأذاك تاني أبو أذاك تاني مكا الحمد لله أنا أبوه وحبوب برتاي ويدينا she started the basics marka anuu waxay caawiyay wax badan oo yidaya baahay furfurnaanta iyo aqoonta lahayn ba aad iyo caws taas aan sababtay in waxyaabahi igu dhacayay aanu macneysto sida dadku macneysanayaan si kadib salaaro kooban oo maalul baka sheegay jira and I think inay ku aqoonta halkaan salaahan bergi aan yar yarayn oo duruufo badan ee qoysaska ku xirnaayeen baan baaskiil jeclaad oo yidaba ku booy baaskiil baan raba oo yidii bergi ma even kareen kadeed badan baro ku jiray and I think that here down in most of them way dareme waxan ka sheekeynay because ama wala noolaadeen ama walaalahood wala noolaadeen ama iyadu lala nool yahay way soo arkeen in a way or another soo arkay qofka duruuftan ka waramay ka baaskiilkiiba way yeesay aniga oo maali baaskiilkii ku ciyaaraya ayuu mid naga weynay oo aan isku xafadahay xafada aan deganin ayuu mid naga weynoo aad u cawaandiyo aan ka baqi jirnay baaskiilkii xoogiga qaad dena nigu oo yaani mid guriga oo ya kuro oo baaskiilkii waa laga qaad markaasii oo yaan xasuusta ee gaadi hooyo kale oo yoon badan oo ina daawanayaan waxa suuragal inay ina keyga hor orodo oo tiraahana soo qaaday soo ida abdi baa soo qaaday iyadu tiraa ama inay tiraaho wariya kakaawi ku dirtay tiraa wariya soo qaad ama xafadii tagto baaskiilka soo qaad laakiin hooyadii saamay sameen waxa sameen soo yiri si sida ka duwan waxa tiray guriga ka baxuray baaskiil kaaga adoo wada ama adigu guriga ma imanaysid ama adoo baaskiilka wadaad imanaysa macnaha aanu baaskiilkii baan aqaanaa waa dalbatay anoon kareen baan karay oo keenay badana geen ma aqbali karo in baaskiilkii baa layga boobay oo adii soo oydo no guriga imaado baaskiilka wata ama guriga isku imanay waan baxay markaa dibadda aan fariisto aan talabay waxaan siri mamcuudaa baad u tagtaa baaskiilka aan kaasa iska haysto waad iskaga deysaa oo guriga mucida iska degtay oo fikirtay waa maxaad samaysaa waxba igu soo dhacay markaa waxa igu soo dhacay waxa waxaagii aad u qalantay oo ila kugu soo dhiiday dalabtay markaad heshay inuu si fudud kaaga baxaano sida ay duruuftu taalo maad aqbali oo waad ooyuun mise adiga duruufta wax u bedelay waan kacay waan orday intaan xanaaqoon ciishoonaya moogtay ninkii baaskiilkayga qaatay baan toos u abaaray markaa waxaan idhi baaskiilka ama soo qaada ama aad u maqnow ama aad u baaskiilka watay iskeen waxaan aad u xasuustaa sidaan u ordayay ninkii baaskiilkayga fuushan u mangalay sidii guriga gow aniga waxaan ku jiidi karayba ku jiiday feerka qaniinka laaga ya waxaan xasuustaa arino tamar waxaan isku arkay 2000 oo jeer ka badan tii aan ismooday inay igu jirto waxaan arkay anoo ninkii dhulka ku rafayo oo qaniinyada feerka laaga wax walba ku jiiday ninkii wuxuu siri warbolaha malaha ninkii wax kala galay ninkii aad dili jirtay ninkii ma ahe waxaan xasuustaa ninkii oo jiifay inaan baaskiilka ka soo kaxaysto soo kaxaysto marka lessoniska ama casharada noocaa oo kale ii waxay maskaxdeeda ku beereen oo ay ku beereen iniinyaha ah
inaan amarnaba aqbalin duruufaha noloshu siday u dhigayso ama noloshu siday u taalo inaan ku raali noqoto laakiin aniga ayaga timaado xoog iyo fikir oranaya nowsan ma rabo si kalaan raba sida kalaan raba suurageliyo marka waxyaabaha noocaas oo kale waxay ii suurageliyeen inaan u fikiro in noloshu siday keentay iyo sidaan rabay aanay mar dhunaba isku mid noqonayn sida darteed ay adkaato saanan u raba marka qof yar oo tusaaleyaasha noocaas ah qoyskiisii ka arkaya waa dareemi kartaa in fikirkiisu ka duwanaan karo ka dadka kale I'm sorry to say this laakiin dad badan ay nasiibka noocaas may helin alxamdulilah ilaahay waalidkiiga ha sharfo ha karaamay waalidkeen oo dhan ilaahay u naxariisto kuwiidankeen ilaahay u naxariisto marka tusaaleyaasha noocaan oo kale ii saamaxay inaan surfive garoobo oon soo badbaado wadada fiican oo maskaxdeeda iyo fikirkaygu noqdaan kuwa adag oo aan duruufa aqbalin mar walba soo ma jeesta oo wax kasta aqbalayo hadday wax kasta dhacaan oranaya no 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 I'm not giving up ma joogsanayaanu meelaan tegaya jirta ma sha allah maxamed cumar cismaanaad baad mahadsan tahay sidoo kale barnaamijyo amba meelo badan oo aad ka qayb qaadatay wacyigelino way jirtaa hadii goor waxaad ku dhiirigelisaa bulshada waad noqon kartaa wax waad guuleysan kartaa waad samayn kartaa bal anaga iyo daawadayaasha habeenkan caawa maxaad noo sheegi lahayd waxaan idiin sheegi lahaa inaad tihiin intaas moodaysaan ka weyn waxaan idiin sheegi lahaa intaad hadda cabiraysa ee aad saad u dhaqmaysa sa aad u socotay sa aad u hadlayso iyo wax yareed haysataa inaanu ahayn wixii rasmiga ee aad karaysa laakiin uu yahay wixii aad ku qanacday anigu tusaaleyaasha nolosheeda kasoo arkay waxa weeyaan mar kasta oo aan doonisteyd weynaato waxa weynaanaysa haynteeda mar kasta oo ay doonisteydu yaraato oon xadido waxaan rabo oon xuduuda isag dhegdhego abaha wasiirmaha sidaa darteed wax ma helaysa you know qof dhaqaalo badan ma titaa darteed waxaa ma helaysa aabaha iyo hooyada way kala tegeen sidaa darteed waxaan ma helaysa inaabu kama soo jeedid reerka noocaa sidaa darteed uma qalinta waxyaabaha noocaas oo kale societygeenama bulshadeennu dhammaanteed la wada nool yihiin markaad isku dabaqdeed stul dhegdhegto adaxdii adaa isxadii marka haddii aad doonaysa inaad noolaato nolol fasaxan oo aad ugu maamulayso oo albaabad badan oo suurtagalaanshaha kuu furaysa you need inaad xuduudaha qaado inaad tiraha no anigu duruuftaan doonaan ku noolaado but then again waan suurogelin karaa waxaan ku fikirayn ilaahay amarkiisana way kuu suurogalaysaa because waxa wada shaqaynaya mar walba sidaad waxu rabto iyo waxa uu ilaahay ku siinaya dee waxba kasoo arooray xadiis nabiy sal slam ya ilaahay waxaad fikirka iyo wuxuu addoonkiisu ku xumiyey siduu addoonku ilaahay ka malaysanaya so if you think you are small waxaad jirta xikmad cajiiba oo nin aad aan ugu daydaa idaa wuxuudhaa haddii aad iskuursato ood isla yar tahay oo qof aan micno buuran lahayn ismoodayso iyo haddii aad ismoodayso qof horyaala oo halii oo karti badan oo hogaamiya oo you know isku filan oo noloshiisa isagu ka adag labadaa haddaad mid ka mid ismoodayso labadaba waad ku saxan tahay haddaad ismoodayso qof aan waxba ahayn waa tahay because waad ismoodaysaa haddaad ismoodayso qof waxtar leh oo dunida iyo dadkiisa iyo naftiisaba wax ugu filan nolosha ka adag wuxuu ku hamiyo suurogelin karaa qofkaa ismoodaysana waa tahay because waxaan wax kale maha it's all about aragtidaad ka haysata dunyada iyo aragtidaad iska haysato marka haddii aad ismoodayso qof yaroo sahlan oon waxba ahayn you are waa tahay because hadaa ismooday kaa haddaad laakiin bedesho ood ismoodo qof kaa ka wacan qof kaa ka wanaagsan qof ka horeeya oo aan ka ahayn kaana waa tahay marka xunbaa ani iga talaa oo waxyaabaan soo arkay ee nolosheeda dhinaca kale u jeediye anuu waxaan ka bilaabay nolosha bilow aan waxba ahayn from a very humble beginnings waxyaaba yaroo naqnaqa maaska daray halkan aan ka bilaabay you know dadku imay fahmin markii hore waxaan ku hamin jiray inaan noqdo dadka la hadla dadka ugu saameynta badan le markaa dadku imay fahmin si aan u riyooday waxay la ahayd dadka badankiisa fiyaali iyo qof iskadeedaya waa inaan idiin sheegaa dad badan way arki jireen dadka oo idhaliilayo leh what's wrong maxaa ka khaldan wiilkan miyuu danihiisa raaco but that was not my point ma ogolaanin sida la yaarkay ay qeexdo waxaan ogolaaday in sidaan isku arkaa ay qeexdo anaa isku day inaan definitionkii sharaxaada naftayda saxan bixiyo dadkana sanka ka geliyo ku khasbo oo sidaan anu isku haystaa ayay haystaan beginningiskii aan waxyaaba yaraan ka bilaabay halkan waxay suurogelisay in international stages ama masraxyo caalami ah
looga baahdo wixii yaraan halkan ka bilaabo. Riyadeedii koobnayd ee dadkii la fahmi lahaayeen ee dadkoo dhani lahaayeen waxaan suuragal maaha horti jiraba ma sameyn ma noqon kartid dee dhulkan joognaba kama suuragalayso dunidii saddexaad waxyaabihii sidaasay akhriyi jireen waxaa suurageliyay ilaahay in masraxi caalamiya intaan istaago anigu wixii aan ku hamiyi jiray halkaa ka ilaa waxaan tegay wadanada ugu dhaqaalaha badan le adduunyada umana tegin inaan ku noolaaday inaan kasoo shaqeystay waxaan u tegay si aan riyadeyda usoo rogo waxaan u tegay si wixii aan ku hamiyeen halkan aan joogo ka bilaabay ula wadaagay iyaga because way u baahnaayeen iyagaana soo dalbadaa jiray waxay suuragelisay institutioniska ugu sarreeya dunida marka laga hadlayo aqoonta iyo islamic knowledge-ka ama aqoonta diiniga institutioniska ugu sarsareeyaan dhexdooda kasoo hadlay mar baan masab qabtay qaaco ku taalla jaamacadda asar jaamacadda asar yaan muxaadare ka jeeday oo 700 oo dad in ka badan soomaaliya marka waxaan oo dhan kuguma sheegay si aad ii barato it's not important in ay barato aniga it's not important laakiin waxa muhiima inaad barato inay riyadaadu u shaqayn karto sida taynu shaqaysaa sababtaasaana kugu sheegay marka waxaad ku riyoonaysaa ha weynaado ha yaraado oo kuu ballan qaaday inay suuragalaysa haddii lagaa waayo inaad joogsato dadiida inaad joogsato oo mayal adeyg iyo madaxadeyg aad ku mitidayso waxa aad rabto haddii lagaa helo waa suuragal haddii ay kugu jirto ruuxa kor u hayn kartaa waxaad rabtahay ma garanay wax kaa xajinaya guusha idonnow wax kuu diidayana ma garan sida dadka guuleystaa u guuleysteen unbaad u guuleysteen haddii aad samaysay waxay sameeyeen natiijooyinkii helayn unbaad helay haddii aad samaysay waxay sameeyeen marka waad noqon kartaa ha erigaagii aad lahayd baan ku celinaya waad noqon kartaa qofkaad rabta inaad noqoto waad heli kartaa waxaad rabta inaad hesho waana markaagii in badan baad daawanaysay runtii dad guuleysanaya qalin jabinaya guursanaya dhisanaya noloshay rabeen shaqaba shaqaday ka fiicnayd helaya noloshay rabeen ku noolaa dad badan baad daawanaysay an everyday maalin kastoo noloshaadana waad ku aragtaa dadka noocaas maalinba qof baad horumarkiisa u dabaaldegaysa ad leedahay u guuriyo allah kuu barakay adiga maxaan lagugu dabaaldegin markaa maan mise markaagii weli maaha yow it's your time waa markaagii it's your time wa haddaad adugu isleedahay waa markaagii anaa kule waa markaagii sabab kuu diidaysa inay markaagii ahayd lama jirto waa markii adiga lagu dabaaldega ahay waa markii adiga riyooyinkaad hayseed boorsada ku haysa inaad fasaxday ahayd nolosheedeeda quruxda badnayd aad sawiran jirtay muddada badanna inaad la noolaato masha allah maxamed cumar cismaan aad baad umahadsantay waan filayaa in badan inaad ka faa'idaysan doontaan oad jeclaan doontaan odhahan halkan oo keeni maxamed waxaynu soo gaarnay xilliga isku hawada ku casalaamayn jirnay hadduu ilaahay awoodalay ku ogolaado maxadka horumarinta aadamaha saaxiibada waxaan uga tegayaa inay raadsadaan wax kastoo horumarin kara naftooda maaha suuragal inaad wax weyn hesho adoon weyneyn maaha suuragal wax badan inaad hesho adoon badnayn haddaad wax yar haysato believe me adigaa yar haddaad wax weyn haysatana adigaa weyn haddaad wax badan haysatana adigaa badan marka si waxyaabahan raeg qaacidaa jirta waxa la yidhaha psychologiga marka la darsaya waxaa la yidhahdaa law of indirect effort waxa laga yaabaa wax badanoon raadinayna inaan daba orodno inagoon lahayn dhaqankii iyo sifooyinkii iyo fikirkii waxa aan rabno u dhigmay marar badan waxaan dalbanaa waxyaabo waaweyn inagoon u weynin waxaan rabno siday u yihiin oo kale maalan haddii aad rabto tusaale ahaan lacagtaas ka wada jeceshay ebobarlaabtaad haddaad rabto maalan $1,000,000 inaad hesho waa inuu kugu jiraa fikir 1,000,000 keeni karaa waa inaad u dhaqantaa sida dadka 1,000,000 haysta waa inaad u fikirtaa sida dadka 1,000,000 haysta waa inaad la xidhiidhaa ood ku xidhan tahay oo networkaaga ay ku jiraan dadka 1,000,000 keeni kara yanisan marka waxaan u jeedaa marar badan dadaalka waxaan ka bilownaa meel ka baxsan nafteena laakiin dadaalku waxa weeyaan inuu adig kaa dhex bilowno adigu weynow adu xirfadahaaga dhis fikirkaaga dhis xidhiidhkaaga dhis garashadaada dhis duruustaada dhis then waxaad helaysaa u imanaya yo attractive waxaa jirta qaacido la yidhaahdo law of attraction xeerkiisa soo jiidashada xeerkaas wuxuu na barayaa inaad soo jiidato waxaad ku fikiraysa wax dhigaysaa haddaad wanaagsan tahay believe me dad xun ilaahay kuma badayaba waxaad nol walba soo jiidanaysaa dad wanaagsan
هذا حقاً كوكبان تايو أتسكور ستو تقول دكان توادي قاعد تونا يسوي سووا يسوي تليف مي ده سووا يوم بعد إنه سوتشي دنيس على علك نواد ليلي يا ساندي وادتك على علك على على واحد ليها بحوجش عيني دتك على علك دقيست أوكي جا والله وده عطا وضي ما بساسي وده عطا بركة you know نرشوف إن أنا كورو مرة واحد كبلاب من ساعين تيجي ده قفني مدين دتني مدين من عندي لأنه قف وعن شيء كشر لي فكر كيسة ديسو حفري كيسة ديسو قرشة كيسة ديسو شقده كشقيني النقطة قفقة وقف يعني قبته فيلك وكتيره ونقوة توب 20 لبعتك قفقة وقصة رية وحكا ستوت قبان يساعد نقطة تدكا وقصة عمين تبادن لها قباني مكا it's all about إن عدادو إسا صورد إسا ديب بسو نقطة نفتا وعب قرشة يعني يالتو وعد خوش شقيسة ستح قرشة محايا قرشة حايقا قبيا محا قرشة يجينا كقبصاني دو ثري حا قرشة هدد محا قرشة كويا قرشة كويا محا كقبيا محا سكا قبصاني لو تريد أن تدخل شقي سمير الكسون روش هذا عم شور وعطف رمري سافر أو سعنس بكس واس قياسي سامر روضا انت هسان مكاورنا that's for انت معك ورمو انت هذا ما ايدي كينا لس ان اد بدو ما حد سنسا هاي ان فرنتي ملاحظ مضي ما حد تكي هذا ما هرمريتش مدي الله با فرنتي معك ورمو انت هذا مو حويا مسؤولية دان روش هذين هورو مرطيين اي حلقي شوك تيشوك تو وامدي لهاي هذا كساري هذا هورو قادي كرا حين كرا دملو اعلن كرا مركا فرشاه وهن نقضوا إن ثروة دقائق لمر والله إن هتصعد دانا دور ديكرين صعه دانا تعون كرين جعل دانا دور ديك أرض دانا دور ديكرين يرجع لها دانا تقول لين كرين صعه دانا تعون كرين كور كورسه دانا تكون كورسين كرين دول كيسريح بنعيكوا دقائق خرابة دقائق at least هتشوك سنون مر والله ثروة صعه مريت كستون رشاه ده يسكون ده ينادق بتوه حرق كوريخي هذا دنا دعوات كفتايت هنا please حاجة ثروة because that horow dhici karto oo dib u dhici kareen waa horumar iyada laftigeed thank you so much adiyad badu mahadsantahay maxamed umar waqtiga fiican aad nagu qaadatay halkaan naga daawanaysan wadaveshiga qaranka jamhuuriyadda somaliland in aan waqti kooda kulanay walaalkay maxamed umar gobolka awdal magaalada gobolka awdal ee boorama aad badu mahadsantahay waqtiga fiican ee kulankaaga aan chaans ku helay aniga iyo dadweynuba xulaynahay adiyad badu mahadsantahay برامج لهم إذا إن شاء الله بين ملاين تونس كوبي مدونة خيار وحيد كل عفية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.